door wanaagsan daawad yar milka soo joogtan halkan waa channelkeena YouTube ka shabakada wararka calanka news u diyaar garoob ah wararkeena duhurnimo maanta kooda ugu waaweyn waa sabti taariikhda ay ku beegan tahay 12ka bisha September sanadka 2020 saaxiibyaal wararkeena maanta duhurnimo kooda ugu waaweyn waxa kamid ah sidee Cabdikariin Xuseen Guuleed loogu qanciyay in lagu magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qorshaha cusub ee madaxweyne QoorQoor iyo farmaajo loo gaaday in heshiis hoose uu la galay madaxweyne QoorQoor iyo shirkii ugu dambeeyay ee qarsoodiga ay ka dhacay magaalada Nairobi maxaa fashiliyay ballantii Villa Soomaaliya ah in maanta uu furmi doono shirka u dhaxaya dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Xasan Sheekh oo iska horkeenaya Jawaari iyo Shariif Xasan iyo kulamo ka soconaya Muqdisho ciidamada Soomaaliland oo heegan buuxa la geliyay iyo caabsi qaraxya oo laga qabo magaalooyinka ugu waaweyn ee Hargeysa xubna kamida ururka Al-Shabaab oo ku geeriyooday qarax ay aasayeen oo ku qarxay Ahmed Madob oo amar degdeg ah bixiyay kadib qarxi shalay ka dhacay Kismaayo in baaritaan caalami ah lagu sameeyo madaxweyne Dani Waare ee lafta garan oo kulmo qarsoodi ah ka wada Muqdisho qodobadaas iyo kuwa kale oo ku saabsan Imaaraadka Carabta ee qorshaha Nairobi ka soconaya ayaa qayb ka noqon doona kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe dhig gambareelkana taabasho ay kugu soo dhacaan muqaalada iyo warbixinada iyo waliba dhacdooyinka ugu waaweyn ee maalinlaha ee halkan ku baxino kuma hasan hadii aad tahay saaxiibad nagu soo biiray waxaan soo ka hormari doonaa warbixinteena ugu horeysa ee warkeena maanta maxaa fashilmay shirkii lagu ballamay maanta sabti ah inuu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya kaasoo guud ahaanba fashilmay qorshaha iyo ballanqaadka madaxtooyada oo markala u muuqanaya mid fashilmay kadib markii madaxtooyadu ay laba mar ay sheegtay in qamiso furmayo ayna dhici weydo si la mid ah ay sheegtay sabtida maanta uu qabsoomi waayay waxaa sa qorshuhu yahay sida ila xogagal ay noo xaqiijin in maalinta hadda ah ee bari ah ilaa ay caawa in ay soo gaaraan Muqdisho xubnaha ka maqan saacadihii ugu dambeeyay ee maanta waxaa soconaya dadaalada ugu dambeeyay ku saabsanaa sidii shirkii wada tashiga u dhaxay dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada uu ka furmi lahaa magaalada Muqdisho inkastoo shirkan markii labaad uu baaqday shirkan ayaa markii hore qorshuhu wuxuu ahaa inuu qabsamo malmada qamiska in kasoo gudbnay dib ayuu u dhacay sabtidii maanta ahna dib ayuu markala u dhacay shirkan ayaa labada cishe ugu dambeeyay u furmay isqabqabsi iyo khilaaf ka dhex jiray xubnaha maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya kaasoo ugu dambeeyna halkiisa baadi goobay ayaa dhinaca kale waxaa safar degdeg ah Muqdisho kaga ambabaxay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari QoorQoor oo safar lama filaan ah ku tagay magaalada Nairobi salaamida shalay waxaa Muqdisho safar kaga tagay madaxweynaha Jubaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii magaaladaas ay ka dhaceen qaraxyo ay dad badan ay ku dhinteen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir hor dhac ay ku yeesheen madaxtooyada shalay ilaa xalay ilaa maanta waxay wadeen qorshaha ku saabsanaa Google Haar Ruwa sidoo u furmi lahaa shirkan iyo sidoo loo xalin lahaa cabashada qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo sidoo natiijo fiican ugu soo bixi lahaa magaalada Muqdisho ayaa shalinkii dambe safar degdeg ah ay kaga kala baxeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaari QoorQoor oo Nairobi gaari si la mid ah waxa Muqdisho ka tagay madaxweynaha Jubaland oo asna Kismaayo gaari kadib markii magaalooyinkaas waa magaalada Kismaayo ka dhaceen qaraxyo Al-Shabaab ay geysteen ujeedka Axmed Madobe uu gaari Kismaayo ayaana ahaa aaska loo sameeyay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubaland Shafiic Rabi oo shalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin oo ka dhacay halkaasi madaxweyne QoorQoor ayaa asna u gaaray magaalada Nairobi kulan qarsoodi ah oo la qaadanayay xubno ka socda dawladda Imaaraadka Carabta wararka la helay ayaa sheegaya in marka laga soo tago xubnahan ay ka kala tagay Kosoko shirkan dib u dhac u jiray kadib markii wali Puntland iyo Jubaland bay muujinayeen cabashooyin ku saabsan waxyaabo badan oo aan laga heshiinin qorshaha cusub ee madaxweyne QoorQoor ayaa loo gaaday heshiiska qarsoodiga ay madaxweyne Farmaajo Axmed Cabdi Kaari QoorQoor madaxweynaha galmudug oo shalay gelinkii dambe oo jimcaha gaaray magaalada Nairobi waddankaasi Kenya halkaas oo kulamo qarsoodi uu kula qaadanayo xubno ka mid ah dawladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha galmudug oo arimo kala duwan u tagay magaalada Nairobi ayaa waxa ugu muhiimsanaa kulanka uu la qaadanayo Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore galmudug kaasoo maalmahanba ku sugnay magaalada Nairobi madaxweynaha galmudug oo xusul dub
ugu jira sida xilka raad wasaaraha Soomaaliya lagu magacaabi lahaa shakhsi ka soo jeeda galmudug shakhsiga ugu weyn hadda loo hadlayo ayaa waxa kamida Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu noqonayo raad wasaaraha xiga ee Soomaaliya warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweyne qoorqoor habeenimada qamaysa kulan gaar ah Villa Soomaaliya uu kula qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulankaas lagu la figurayay waxyaabaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee magacaabista wasiirka koobaad xukuumadda kadib markii uu soo gabagabo shirki madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo qoorqoor ayaa kadib madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu aqbalay dalabka madaxweyne qoorqoor taas oo keentay in madaxweyne qoorqoor si lama filaan ah shalay u gaaro magaalada Nairobi halkaas uu kula kulmo hoggaamiyaha galmudug madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweyne qoorqoor ayaa la sheegay in xiriir wanaagsan uu labadan haddu ka dhaxayo gaar ahaan xiriirkaas ku qotoma arrimaha magacaabista ra'iis wasaaraha Soomaaliya Villa Soomaaliya ka go'an muddo kordhin ay sameysato oo madaxweyne Farmaajo doonayo in muddo kordhintiisa uu adeegsado qorshaha ra'iis wasaaraha Soomaaliya magacaabistiisa iyo qancinta xubnaha mucaaradka oo suurtagal ah in ay qancaan muddo hal sano oo dheeraada la siiyo qoorqoor ayaa jimcihii sidoo kale la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii hore dalka kaasoo ku booqday guriga ka degan magaalada Muqdisho isagoo kala hadlay sidii xisbiyada qaranba ay awood qaybsi waa awood uu la lahayn ama awood qaybsi ay ku yeelan lahayn xukuumadda cusub ee la soo dhisi doono wasaaraha cusub oo soo magacaabi doona si hal sano dheeraad ah fursad loo siiyo talaabadaas oo la sheegay in badi isna u cuntumin hadii muddo kordhinay timaado ayaa la sheegay in madaxweyne qoorqoor uu ka shaqeynayo sidii muddo laba sana ah ama hal sana ah fursad loo sii lahaa dhammaanba dhinacyada kale Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiye xisbiga UDP ayaa waxa loo arkaa inuu yahay shakhsiga sida weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale shakhsi culays weyn ku ah asaga iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhammaanba mucaaradka kuwaas oo ka soo horjeeda muddo kordhin muddada lagu xulshay waxyaabaha lagu xulanaya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ah inuu yahay nin ka gudbi kara caqabadaha hadda dalka ka jira gaar ahaan ay saaxiib dhow la yahay xubnaha mucaaradka qancin karana si uu u soo dhiso xukuumad wadaaga isla markaana dawladda federaalka Soomaaliya ay fursad weyn sii doonto xubnaha mucaaradka si ila xagagaal ay waliba xubno kale ku dhadhowbayno xaqiijin wararka waxa intay ku dareen Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka kula hadlay Cabdikariin Xuseen Guuleed isla markaana uu kala hadlay qorshaha in loo magacaabo wasaaraha Soomaaliya iyo in uu ay isla wada shaqeeyaan muddo sanadka ah uu ka shaqeyn doono doorashada warra la xaqiijinaya sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland iyo Jubaland uu dhaxmaray kulan kale oo lagu hadlay qorshaha magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ra'iisul wasaaraha cusub badi waxa la sheegay in la isku afgartay in Guuleed loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub Villa Soomaaliya ayaa habeen imaaleenba waxa la sheegay inay ka go'antay qorshe muddo kordhin ah siday u sameysan lahayd in 54 cisho wali la soo magacaabo ra'iisul wasaaraha ayay badi dadku ku micneeyeen qorshaha madaxweynaha ee ah uu doonayo in xafiiska uu ku sii jago madaxweynaha muddo sanad iyo wax ka badan wararkan kale waxa ku jira qaybka madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari ee qoorqoor ayaa kulan khaas ah magaalada Nairobi caasimadda wadanka Kenya wuxuu kula yeeshay madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed kulankan ayaa ka dhacay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalkaasi Kenya sidaan xogta kulan qorshaha safarka qoorqoor ee shalay gelinka dambe uu ku tagay magaalada Nairobi ayaa la sheegay inuu ahaa laba wajiile oo kamid ah mid ay laga hadlayay arinta magacaabista ra'iisul wasaaraha oo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu kala tashanayay iyo mid ku saabsan arrimaha Imaaraadka Carabta Guuleed oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha 2012 aan hoggaamiyaha xisbiga sahan ayaa loo saadaalinayay in loo magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya isla markaana muddo xileedka u harsan xukuumadda si ay wadi doono shaqada inta ka harsan madaxweyne qoorqoor ayaa baydhabo ka sheegay in si degdeg ah loo baahan yahay in loo soo xulo xukuumad cusub iyo ra'iisul wasaare shaqeeya si ay loo dardargeliyo howlaha dhiman sidoo kale uu soo jeediyay baasha caalamka in dawladdu ay ku cadaadiso in xilka ra'iisul wasaaraha la magacaabo aan suurtagal ahayn in 54 cisho in madaxweynuhu isku haysto ra'iisul wasaaraha siyaasiin Soomaaliyeed oo hadda siyaasadda Soomaaliya meel fog ka eegay ayaa cabsi xoogan waxay ka muujinayaan qalqalka amniga iyo madda siyaasadeed ee dalku u geli karo maadaama aanay jirin xukuumad fulisa heshiis walba la gaaray dhammaan madaxda maamul goboleedada ayaa ku sugan magaalada Muqdisho kuwaas oo ka qayb galaya shirka wada tashiga arrimaha doorashooyinka 2022 kaas oo garwadeen ka tahay baasha caalamka shirkan ayaa la filayaa in maanta gelinka dambe uu ka furmo inkastoo xogaan helay
sheegay in shirkan uu dib u dhac ku yimid maadaama madaxda qaarkood safar degdeg ah kaga ambabaxay magaalada Muqdisho. Magacaabis la'aanta xilka ra'iisul wasaaraha ayaa sii fogeynaysa xiisadda siyaasadeed ee ka jira dalka iyo waliba qorshaha madaxweynaha ee ah inuu waqtiga uu sii joogo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaana loo badinayaa shaqsiga ugu dhow ee maanta loo magacaabi karo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan xogihii ugu dambeeyay aan helay. Dhinaca kale, isla daawad ee xog culus ayaan ka helay kulankii qarsoodiga ahaa ee qoor-qoor uu magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, kula qaatay xubno ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye qoor-qoor oo shalay safar degdeg ah oo aan horey loo sii shaacin ku gaaray magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa xilligan kulamo gaar-gaara magaaladaasi kula qaadanaya xubno ka socda dowladda Imaaraadka Carabta iyo siyaasiin caan ah. Xilli Muqdisho weli uusan ka furmin shirkii looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa la sheegaa in xalay kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiil ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, ganacsato reer galmudug ah iyo siyaasiin kale, kuwaasoo ina xildoon ah. Waxaa si weyn loo hadalhayaa kulanka Nairobi ku dhex maray madaxweyne qoor-qoor iyo saraakiil horkacay Xuseen Darwish Al-Shami, oo ah madaxa muqaabaraadka Imaaraadka Carabta ee u qaabilsan Geeska Afrika iyo sii hayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Wax badan lagama oga kulankan waa mid saddex geesood ah oo Imaaraadka Carabta xubnaha ka socdiga Afrika u qaabilsanaa iyo madaxweyne qoor-qoor ku dhex maray magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, maadaama kulankan waa mid albaabada u xiran. Kulamadan ayaa looga arrinsanaya xaaladaha ku saabsan Soomaaliya, sida dowladda Imaaraadka Carabta ay u taageero bixuu sinlada galmudug iyo sida ay ciidamadooda mushaar joogto ah u heli lahayn dhismaha ka dahoobyo arrimo siyaasadeed, iyo weliba sidoo kale in galmudug ay ku xulufo noqoto maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la aaminsan yahay in gacansaar buuxa ay leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne qoor-qoor ayaa lagu qanciyay in dhismaha ka dahoobyo mashruucaasi qaadanayso dowladda Imaaraadka Carabta, halka mashruuca dhismaha dekedda markii hore ay qaadatay dowladda Qatar oo ay Soomaaliya dowladda federaalka ay taageeraysay. Laakiin madaxweyne qoor-qoor ayaa u muuqda guud ahaanba mid ka baxaya sheeda arinta ku saabsan heshiiska Qatar, asagoo u wareegay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa saaxiib la ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo gacansaar buuxa la leeyahay, si lamida waxa uu doonayaa in hadda gacansaarkiisa uu ku soo daro galmudug oo ay ku soo biirto saddexda maamul ee uu maamulo. Madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la sheegay in abaabulka ay kulamadani Nairobi ka dhacay badi waa isaga uu lahaa. Wixii xog ah ee ka soo baxnay saaxiibyaal, wararkeenna yaad ku daawo doontaan haddu ilaa raali ka noqdo. Xasan Sheikh ayaa iska horkeynaya Jawaari iyo Shariif Xasan kulamo ayaana ka soconaya magaalada Muqdisho, xogahaas ayaa markan eegi doonaa. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya kulankii Muqdisho ku dhexmaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, gudoomiyaha xisbiga Midooda iyo Nabadda Xasan oo hadda ah iyo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Ismaan Jawaari. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga Xasan Sheikh oo ka degay magaalada Muqdisho. Ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, xal u helinta arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheikh Ismaan Jawaari ayaa tan iyo markuu isga casilay xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka aad loo hadalhayay inuu yahay siyaasi mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya. Xogo hoosan hel ayaa sheegaya in Xasan Sheikh uu ku dhiirigelinayo gudoomiye Jawaari inuu mar kale sanadkan u tirtamo xilka gudoomiyaha baarlamaanka uu laba jeer uu soo qabto, isla markaana markan isaga uu ku garabsan doono xilkaasi inuu u tartamo. Inta badan siyaasiinta kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaa u tartama tartankooda ku eeg oo keliya gudoomiyaha baarlamaanka, taasoo siyaasiinta kasoo jeeda beeshaasina qaarkood ay si weyn u diidan yihiin in xilka gudoomiyaha baarlamaanka ay isku koobaan beelaha Digil iyo Mirifle. Shariif Xasan oo siyaasiga ugu weyn mucaaradka ah ee beelahaasi kasoo jeeda xubin saran ka madasha xisbiyada qaar ayaa laba jeer xilkan hore uu soo qabtay isku soo sharaxayna, hadda ma doonayo in xilkan isku soo sharaxo beelaha uu kasoo jeeda Digil iyo Mirifle. Waxa uu rabaa jago ka weyn gudoomiyaha baarlamaanka midda madaxweynaha in markan Digil iyo Mirifle ay ku guuleystaan. Sidoo kale qorshaha Shariif Xasan ayaa ah hamigiisa ugu weyn inuu noqdo mucaarad weyn kursiga madaxweynaha u tartama 2022.
kulankii shalay Muqdisho ku dhaxmaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ahna gudoomiyaha xisbiga midowga iyo nabadda horumarka Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal waa Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari ayaa kulankooda ay ku lafu gureen xaaladda kala guurka iyo sidii Jawaari marka la isku soo sharaxi lahaa xilka gudoomiyaha baarlamaanka talaabadaas oo la sheegay in dhibaato weyn ku noqon karto professor Sharif Xasan Sheekh Aadan oo qudhiisa hami iyo damac weyn ka lahaa xilka madaxtinimada goordho wararka Soomaaliland ee ciidamada heegala gelayeen ee gudan Xasan Sheekh dani waare ilafta garan ayaa Muqdisho ka wada qudhooda kulamo aan loo kala kicin madaxweynaha waa madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdi Caasiis ilafta garan dani iyo waare ayaa xalay kulan qaas ah Muqdisho ku wada qaatay kana wada arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka Cabdi Caasiis lafta garan ayaa xalay marti geliyay kulan gaar ah ee Muqdisho ku dhaxmaray madaxda maamul goboleedyada Puntland Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle kulamadan ayaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ee shirka maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho inkastoo shirkaas ay soo baxeen xog ku saabsan in mar kale oo dib u dhacay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hoyga ka degay Muqdisho kulan qaas ah kula qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo kan Shabeelle Maxamed Cabdi Waare waa kulan inta badan diirada lagu saaray arrimaha doorashada iyo mowqif mideysan in laga qaato shirarka soo socda inkastoo saddexdan hoggaamiye ay kulmeen aysan isku aragtay ka ahayn siyaasadda ayaa haddana loo badinayaa in ay wax ugu weyn ku gorfeeyeen inay qayb ka tahay arrimaha la xiriira doorashooyinka haddaba Axmed Madobe waxa uu amray in la baaro qarxii lagu qarajiyay gudoomiyaha Shaafici sababta keentay qarxaas inuu ka dhaca Kismaayo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe ayaa kula la qaatay saraakiisha hay'adaha amniga ee Jubaland madaxweynaha ayaana faray in ay keenaan baaritaan ku saabsan dhacdadii ugu dambeysay ee dhanka amniga ah hay'adaha amniga inuu faray waxa ka dambeeyay cid fudaysay in al-shabaab ay qarxay la beegsan dad shacab ah iyo masuuliyiin masjid markaasii ku dukanayo Kismaayo ku yaala waxa uu madaxweynuhu faray ciidanka nabadsugida iyo booliska inay dardar geliyaan howlgalada nabadsugida iyo waliba sidoo kale baaritaano lagu sameeyay arintan lana ilaaliyo badqabka muslimiinta Jubaland lagala fejignaado qatar walba oo amniga keeni karta madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidanka daraawiishta iyo waliba kuwa nabadsugida faray in natiijo cad ay ka keenaan howlgalka baaritaanada iyo waliba wadada xiriirisa Kismaayo Afmadow oo amray in guud ahaan la furo gabagabada madaxweynaha waxa uu sheegay in howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa inta magaalooyinka ugu waaweyn ee Jubaland ay ka saarayaan kooxda Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo ciidamada Soomaaliland heegan buuxa ayaa la geliyay kadib markii la sheegay in cabsi badan ay soo wajahday shacabka wararka naga soo gaaray magaalooyinka Hargeysa, Burcah iyo Boorama ayaa waxay sheegay in ciidanka Soomaaliland labada ciishe la soo dhaafay ay wadeen howlgalo lagu xaqiijinayo amaanka sidoo kale la heeginay ku jireen dadka ku nool magaalooyinkaas ayaa sheegaya in baaritaano ay wadaan oo ku saabsan ciidamada isla markaana heegan buuxa la geliyay lagana cabsi qabo in wadooyinka ay ka dhacaan qarxyo ciidanka ayaa sidoo kale dadka qaarkood weydiinaya aqoonsiyo kuwana baaritaano baaraya gaadiidka yaryar waxaana la sheegay in laga cabsi qabeen magaalooyinkaas ay qarxiye ka dhacaan wararka qaar ayaa sheegay in jiraan qatar dhanka amniga ay ogaadeen sirdoonka Soomaaliland oo sheegay weerar ay ka dhici karaan magaalooyinkaas gaar ahaan magaalada Hargeysa, Burca iyo Boorama oo Al-Shabaab laga cabsi qabeen halkaas weerar ay ka geysteen Soomaaliland ayaa ka mid ah meelaha ugu ammaanka ah Soomaaliya mana jiro ilaa hadda hal weerar oo ka dhacay magaalooyinka Soomaaliland ay gacanta ku hayaan warbixintan ayaa ugu dambeysay daawad yahay wararkii ugu waaweynaa ee maanta aad ka daawanaysaan channel-kan wanaagsan mid la mid ah tan ku kulmi doona nabadgelyo